waxlaba qabanayn maaha laakiin dhinaan badan oo laga socon kareyn ma jirtaa weeyaan way jirtaa weey waa cidda mas'uuliyad kale waa cidda hoggaan kale xurriyadii lixdankii marka laga soo bilaabo cidda meel ka tuurtay raashaq saxaq oo ee mas'uulka ahayd ee hoggaanka ahayd ee sidaad maantaba hoggaanka u tihiin xisbiyada qaranka ugu kooban tihiin ilaa udubtii aad u tihiin ayaad hoggaan u ahaydeen markaanoo idinka cidda meel ka tuurtay waa idinka cidda haysan weyda xurriyadii waa idinka cidda wax midlima la odhan kara qaadan weynan waa idinka waa dhinaanta jirta ee Soomaaliland ilaa waqtiga ahayd مجاهد محمد عبد الله ماويل oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gibiley ayaa sheegay in ay jiraan caqabado ay dowladnimada Soomaaliland ka dhaqaaqilaad hay 33 sano ee la soo dhaafay waxana uu sheegay in caqabadahaasi ay Soomaaliland ka hortaagay yihiin inay hesho aqoonsi caalami ah isagoo arintaasina dusha ka saaray cid gaar ah oo ku tilmaamay inay la xilligaasi hoggaanka dalka hayso isagoo arintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri aniga waa محمد عبد الله ماويل مجاهد محمد عبد الله ماويل تاريخ بولي هاي وحن ما انت هالكن ما انت هاي تاريخ دو تاي لبي لاتن كي بشي سقالات لبا كون افريا لباتن وحن ما انت هالكن صحافة دو قيمت انان ما انت وحويان كهدلو اركتي دي ددد كلا وداغو دد كريس ومالي لان يدو هادل كي وقوكو ساب سنان دونو لبا سوالود سدح يسدو كسندود ما انت عالا كي نو تاقنا دد كلا متلايي wixii la qabtay xisaab ahaan ma lagu qanci karaya mise dhinaan badan oo laga socon kareen baa jirta waa su'aal weeye su'aasha kalena waa maxay nala gudboon intaasaan kulli ka hadlayaa waxa kale oo dadka reer Soomaaliland aan maanta hadalkayga ku qaybinaya laba ayaan ugu qaybinayaa dadka uu soo cayay magaca Sheekh Saxaaq waa dadka aan maanta la hadlayo beelaha kale ee Soomaaliland waan salaamayaa waxaan leeyahay walaalayaal waa mahadsan tihiin khayr baan inoo rajaynayaa kelmad kan aad leeyahayoo maanta cidda aan la hadlayo kubaddu xaggooda ayay jirtaa waxaan idin leeyahay markaa kelmaddan idin odhanayaa waxa weeye inta laydinla imanayo wax tala waxtar ah Soomaaliland waxtar u ah inta laydinla imanayo waxaan idin leeyahay cidna ha u hanqaltaagina marka mowduuc aanu noqdo mas'uuliyadda dhinaanta jirta ee sheegay su'aasha horta aan ku bilaabay waxay ahayd 33 sannadood wixii la qabtay maxaa xisaab ahaan ma lagu qanci karayaa wax lama qabanayn maaha laakiin dhinaan badan oo laga socon karayn ma jirtaa weeyaan way jirtaa weey dhinaanta badanna cidda iskalihi waxa weeye waa cidda mas'uuliyadda leh waa cidda hoggaan kale waxa weeyaan dhinaantuna waxa weeyaan shaqo ahaan bay u dhiman tahay cadaalad ahaan bay u dhiman tahay talagal ahaan baa jirtay u dhiman tahay waxa weeyaan markaan gudagalo dhinaanta jirtay xurriyadii lixdankii marka laga soo bilaabo cidda meel ka tuurtay raashaq saxaq oo ee mas'uulka ahayd ee hoggaanka ahayd ee sidaad maantaba hoggaanka u tihiin xisbiyada qaranka ugu kooban tihiin ilaa udubtii aad u tihiin ayaad hoggaan u ahaydeen markaanoo idinka cidda meel ka tuurtay waa idinka cidda haysan weyda xurriyadii waa idinka cidda wax midlima la odhan kara qaadan weynan waa idinka waa dhinaanta jirta ee Soomaaliland ilaa waqtiga ahayd waxa loogyahay dhibaatadii dhacday iyo markaa way idinka maqan tahay waxa idinka maqan xisaabta inaad idinku qabtaan mas'uuliyaddaa lahaydeen meel ka tuurteen taasi baa idinka maqan haddaana idinka maqnayna shaqadu maanta sidan way ka wanaagsanaan lahayd oo may noqoteen midda kale ee labaad dhibaatadii dhacday ee dowladdii milatariga ahayd laga kulmay iyo dhibtii ay kaliftay ee loo galay si looga badbaado miisaankii ay lahayd taasina waxaan idin leeyahay waa mid idinka maqan haddaana idinka maqnayn shaqadeennu maanta sidan may noqoteen waaye go'aankii dib u soo noqoshada ee 1919-kii waxaad ka ahaydeen hoggaan idinkoo sidaa ay tahay wax talagalkeedii ah oo iyo diyaar garowgeedii ah sida dowladnimada loogu guuleysanayo sida horumar loo gaarayo diyaar garowgeediina lama gelina dhinaan baad ku gasheen oo idinkaa mas'uulka ah waxa weeye reerka markuu reerku guurayo awrka marka la rarayo waxa weeyaan maacuunka faraha badan leh aqalka maanta waxa weeyaan aqalka iyo maacuunka faraha badan xadhig walba halkiisa la xidhaa haddaan la adkayn haddaan dheeliga laga ilaalin awrku reerku ma guurayo waxa weeyaan diyaar garow bay u baahnayd
سفر با وحويان مركي للسفرين جري ماشي ماشي فوق للتجي جري سفروا رجوا يحول سفروا سعد كهرس سهيدان الدب سهيدان الدب مركي أمضي دون يستئني وحكم على للسوء اعتراف دون نينا قادنا هرمر دون نينا قد ديار قرو جيدي دي لما جلين نام بدن بعد هجان كاهي تبان له وحوي مركي وحي هيد يسون كده حتى لو حدو انت برعاد لقاله إلا أي محل قارو دولد وناكس دولد وناكس إنه محل نقصه دولد وناكس إنه واحد نقصه مركي دولد شقالي هذا مش عارف كفرا سينس مركز شروع ذي ذي يدق إن كيدو ساي هاي بنقصه إن أي مانت إن أنت هاس جرت عن شيء جيو وحكم مرخاتي واحد دليل وقفلا لبا الرماد بعد دليل وقفلا مدوي يعني واحد وقفلا اعتراف كيوس مكان أفريقيا سنت كيس أفريقيا سودانات أو إنه ما ده حلق الله اعتراف كده ولدي مقول لهين وقضب قضب كذا كان سولي ذكر تذكر رئيس المال لأن هيك أيمان تتعاجن تهاي أيه يدونه قضب آه لبعض الساعة كفلاً إن أيمان تجرتوا دليش عن كهاد لي أي جرتا كفلاً كده وحين نمر كاكوس عنين بدن هما قد ولديد أو وحدي ما يهين بين كوس عنين وحوي مانتا وحين خطر وجرنا وحقر كلوس عري هاي إذن كوس داسا إذن كوس دا مانتا وحوي دليش عن بدن إيه دلنا تابدن مسؤول كأها idinka markaan leeyahay anaa waan idin ku jiraa laakiin waxa hadalkaan ka hadlayo ayay iga kin reebayaan waa reer sheekh saxaaq weeyaan masuuliyadda dadka masuuliyadda haya dadka taariikhda dhaxlay weeyeen maanta waxa qarka loo saaran yahay marka in maanta dadkii reer Soomaaliland ee kale ee waxina la lahaa oo qanacsanayn inaynu marka inaguna kursi isku dulo ayaa qarka loo saaran yahay taasi marka ma aha wax la eegan kara marka maaha waxaan leeyahay marka madaxweyne Muuse waxaan leeyahay cod iyo tartan hadii la galo waba laga yaabo inaad mar labaad ku guuleysato laakiin waxa ka horeeyaad ogtahay waxaan leeyahay marka doorashada halka halaha kiyaan leey doorashada ay ka joog baan leeyahay murashaxiinta kale sida iyagana sidaasan leeyahay ka joogan leeyahay madaxda xisbiyada iyo ururadana ka joogan leeyahay waxa weeyi maxaa in la gudboon markay tahay tala loo baahan yahay mar haday dhinaan badan jirto mar hadan waqtiga inta soo mar haday kalsoonida inta taagan tahay meesha la marayo waxa loo baahan yahay taladu iyada waxa la yiri taladu tala isuma ka sheegtaa la yiri talada hadaan u baahan hadaan raadin hadaan atiyo agtaada joogtaad ka iyaka maqan tahay marka waxaan leeyahay talada soo jeedintaydu waxa weeyi in doorashada la hakiyo koow in la saaro وقول إرجعي أول لقطهمه كرشة لقطهمه ويا أرجنيم لقطهمه بقول إرجعي كرشة لقطهمه ويا أرجنيم لقطهمه تا عدنيم لقطهمه على كرشة لقطهمه وحويان حسبي أنا حسبيني أنا ما دحمرين سلو قارة ثلا الله ولا يسومال إلا أنفعده بقول خاصي يحل كفلان إلا الصدياريو دورشاد عنا الله حكيو ويان تلبحين طيب مركا واحان كسو قبقبين ايا هذا الكيغا إن وحيا اي صوو إليان تلاد اي صوو إليان تدكر ريسو مالي لان للو داقو سي مركا اللو حقيجيو مصير كمركا اللو حقيجيو مصير كايلان السر تدكر ريسو مالي لان إيادو هذا الكيغو انتا كو قبقبين سي هاي imika doorashooyin bal galaya doorashooyinkaasi xisbiyada bedelaya ama doonaya inay bedelaan xisbiga imika talada haya waxa ay barnaamijyadoodu yihiin inay sheegayaan in wax dhimay yihiin isla markaana ayagu buuxinayaan si horumar loo gaaro adigu waxan dhimanay aad maanta halkan ka sheegtay maadaama ay xisbiyadiiba ku doodayaan midna halkaasan soo gaarsiiyay ka kalana u leeyahay anaga wax ka badan qabani bal bal u jeedada dadka u cadee waa kuwan xisbiyadu bay ilaa barnaamijyada ku soo bandhigayna wax qabanayaan wad maadsantahay wari wad maadsantahay waa su'aal fiican waxaan leeyahay anigu dadka horta qofka waxa la yiri waxa tawanaagsan lama garan waayo taxun faalle baa la yiraahdaa waxa weeye siyaasadda Soomaaliland ee intaas socotay dhaliisha ay leedahay waa si dhaba loo saxayaan ka hadlay anuu ama xisbi mucaarid ha noqoto ama ku muxaafid ha noqoto in dib la isugu noqdo wax la saxo ayaan doonayaa anuu ka hadlay aragtideedu waa taa aragtiduna markaa waxa loo baahan yahay in sida ay tahay waxa weeyaan anuu aragtidan gudbinayaa horta waa taa waa in la wax la saxo xisbiga mucaarida anuu imika inaan dhex galmaan doonayn xisbiyo inaan dhex galmaan doonayn
لكن سياسة الصومال أنا معارضها نقطة ما حافظها نقطة وعن كهات لي إلا أنت أي سوسة عطي بنكهات إلا أنت أي سوسة عطي أي أن كهات لي موصنا كما هذا إرنا كما هذا سياسة الصومال الآن هي إيه دسوة دي لليش شكرتا بنكهات لي وحن سوى جدي طلب حين مركاو عيلة تاي سواش إنتا سيني قدران تاي مركاد إكتو الصومال الآن رشح إسحاق بالله هذا الشيء رشح إسحاق وكليمة دقان bulshooyin kala duwan ba Soomaaliland ee oo madaxtinimadeedii qayb ka beelaha kale ee Soomaaliland maxaad uga reebtay ee aad qaladka u saartay Raashid Isxaaq waxaan uga reebeen qaladka u saaray mas'uuliyadda hoggaankii leeyahay imika waxa tartamaya saddex xisbi saddexdaba Raashid Isxaaq mas'uuliyadda ay leeyihiin dhalinyarta ay leeyihiin baan sheegayaa si waxaan sheegay run hadii la isku sheegi waayo naftada run loo sheegi waayo waxa weeyaan xal lama gaaro waxaan u saaray mas'uuliyadda iyo hoggaanka ay leeyihiin bilow ila dhamaad kariye nuux ibraahin telefishanka CBA gobolka gabiley premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet